Master Mohamed ayaa waxaa la maxkamadeyn doonaa 4 nin oo kale kuwaas oo maxkamadeyntooda 12 ka bisha Janaayo 2022 ka dhici doonta maxkamad military oo ku taal Guantanamo Bay. Ragan ayaa waxay ku eedeysan yihiin inay galeen dambiyo dagaal oo ka mid ah argagixisnimo iyo dilka ku dhawaad 30 oo qof. Ragan shanta ayaa noqonaya kuwii ugu horeeyay maxkamad la keeno ku dhawaad 20 sanadood kadib markii ay dhaceen weeraradii burburka badan geystay ee lagu qaaday New York Washington. Haddii lagu helo dambiga kooxdan waxay wajahayaan dil. Khalid Sheikh Maxamed ayaa waxaa 2003 laga soo qabtay waddanka Pakistan, waxaana lagu soo wareejiyay saldhigga Mareykanka ku leeyahay Guantanamo ee dalka Cuba, halkaas oo markii dambe eedaha loogu soo jeediyay. Hase yeeshee isku dayada ah in ninkan la maxkamadeeyo kooxda kalaba ayaa waxaa hareeyay dib u dhac. Isku day hore oo lagu doonayay in lagu horgeeyo maxkamad military sanadkii 2008 ayuu sheegay inuu doonayo inuu qirto dambi uuna soo dhaweynayo inuu shahiid noqdo. 2009 maamulkii Obama oo ballan qaaday inuu xiraayo Guantanamo ayaa isku dayay inuu maxkamadeynta u wareejiyo magaalada New York. Hase yeeshee go'aankaasi ayuu dib uga laabtay 2011 kadib markii Kongareesku arrintaasi ka soo horjeestay. Shantan rag ah ayaa waxaa ugu dambeyntii eedoo lagu soo googay bishii June 2011 eedaasi oo la mid ah kuwii lagu soo waqtigii uu maamulka ahaa madaxweyne Bush Abdulrashid Maxamuud Maxamed. Telefishinka caalamiga Star.